go'aanno lagu xaqiijinayo ammaanka oo ka koobnaa 8 qodob ayay soo saareen guddiga amniga dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ku saabsan in aanan hub lagu dhex qaadan karin magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka sida magaalada Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo Galmudug loo iclaamiyay inay yihiin labada meelood ee ay ka dhacayaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada ay soo saareen guddiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka mid ahaa in shacabka ku nool deegaanada Galmudug lagu wargelinayo inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, lana soo wadaagaan xogta iyo falalka amniga la diga ku ah laga bilaabo maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 4-8 sanada 2022, in aanan hub lagu dhex qaadan karin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo haddii aan fasax looga haysan laamaha amniga Galmudug, in hay'adaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta ka soo baxday guddiga amniga Galmudug iyo qodobo kale oo dhowra. Number 1, guddiga amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Number 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan feejignaan badan, la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga. 3, laga bilaabo maanta 4 August 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. 5, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka feejignaadaan, in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gabi ahaanba in eerboorrada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysa. 7, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga. 8, hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinay. Mahadsanid wa billahi tawfiq. Cumar Guuxur, Warbaahinta City.